moxamed al hajiri oo ku magacdheer mjonba balse haddi loo yaqaano jings oo micnaheedu yahay qofka nasiibka xun wata ayaa dhowr jeer ka soo muuqday garoomada isagoo xidhan ee fanaanadda mid ka mid ah kooxaha xilligaas ciyaaraya mar walbana waxaa guldaraysto kooxda uu dharkeeda ku soo labisto ee kulanka ugu horeeya ee koobka adduunka ayuu e garoonka ku tegay fanaanadda iyo e calanka xulka qatar waxaana ay ciyaartaasi guuldarro ka soo gaartay qatar oo la ciyaaraysay qaranka eqwedo hadalhayntii ugu weyneyd ayaa ka dhalatay tallaabada uu qaaday mjomba kadib markii uu fanaanida xulka argentina soo xirtay xilli ay wada ciyaarayeen sacuudiga iyo argentina halkaasi oo loogu adkaaday kooxda argentina wuu asaga taageerayay kooxaha kale ee abumaxamed al hajri ee ku magacdheer mjomba la haray waxaa ka mid ah braziil oo tan iyo bilaawgii tartanka loo saadaalinayay e inay ugu dambeyn ku gulaysan doonaan koobka adduunka sidoo kale waxaa dad badan ka yaabisay ee markii uu soo xirtay fanaanada xulalka spain iyo e bortugiiska oo labadaba si lama filaan guuldarro ugala kulmay xulka morocco haddaba waakuma wuyuu yahay moxamed alhajri ee k m jomba moxamed al hajri waa majaajilaysta u dhashay waddanka cuman waxaana loo arkaa xilligani inuu ka mid yahay dadka ugu saameynta badan dhinaca baraha bulshada taageerayaasha kubadda cagta ayaa aada u jecel ja inayla kulmaan sidaay ugu codsadaan inuu taageero ee kooxda ay jecel yihiin in laga reebo koobka adduunka ama laga reeyo ciyaartaasi jomba ayaa boggiisa baraha bulshada sida instagramka iyo twitter-ka ee ku soo bandhiga sawirada kooxaha uu taageerayo ee mar walbana laga guulaysto ciyaarta argentina iyo koreesiya ayuu ku yimid fanaanada xulka qaranka koreeshiya taasi oo natiijadeeda ay noqotay sida ay ka baqayeen dadka la kulmay ee isaga ama arkay sawarkiisa mjomba ayaa taageeraya argentina xilliga ayla ciyaarayeen sacuudiga laakiin ciyaartaasi wuxuu taageerayay koreeshiya sidaas darteedna taageerayaasha ayaa leh in koreeshiya ay nasiib daradiisa ay ku dhacday kooxda argentina ayaa guuldaro saddex iyo eber ah dhabarka u saartay koreeshiya oo sidaasi ku weysay rajadeedii ahayd inay markii labaad oo isku xigta ay gaarto ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka taageerayaasha ayaa haatan aada u sugaaya ee kooxda uu taageeri doono ciyaarta kama dambaysta ee fainalka oo dhex mari doonto xulka argentina iyo xulka franse